hay'adda caafimaadka adduunka ayaa ku dhawaaqday in cudurka Ebola ee ka dilaacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo uu yahay xaalad caalami ah oo caafimaad oo degdeg ah. Ku dhawaaqida arrintan ayaa timid kadib markii uu kulan ka dhacay magaalada Geneva ee xarunta ururkaasi, markaas oo ay khubaradu qiimeyn ku sameeyeen xaaladda ugu dambeeyay ee cudurka iyo meelo cusub oo ku fiday cudurka Ebola. Goobaha cusub ee cudurka lagu arkay waxaa ka mid ah magaalada Goma oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 1 milyan oo qof, isla markaasina ku taala xuduudda u dhaxaysa wadamada Kongo iyo sidoo kale Rwanda. Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa waxaa haysta cadaadis loogu baaqay inay ku dhawaaqaan xaalad caafimaad oo caalami oo degdeg ah. Kiiska cudurkaasi ka mid ah oo laga helay magaalada Goma iyo haweeney u gudubtay dhanka xadka Uganda oo cudurka laga helay ayaa soo dedejinaysa xaaladda lagu dhawaaqayo. Ku dhawaaqida xaaladda caafimaad ee degdeg ah ayaa waxaa micnaheedu tahay in sare loo qaadi doono baaritaanka xuduudaha iyo garoomada, balse WHO waxay sheegtay in xuduudaha aan la xayirin doonin. Ku dhawaaqida xaaladda degdeg ee caafimaad ayaa waxay albaabada u fureysaa in lacag badan oo cudurka lagula dagaalamayo la helo. Ilaa iyo hadda, dalalka deeq-bixiyaasha ah ayaa si gaabis ah u bixinaya deeqaha ay siiyaan Kongo marka la barbar dhigo deeqihii ay siin jireen dalalka galbeedka qaaradda Afrika markii cudurka ka dilaacay 5 sano ka hor, balse qaar ka mid ah khubarada caafimaadka ayaa ka walaacsan in lacago la helo iyo xaalad degdeg ah aysan midna gacan ka geysan karin la dagaalanka cudurka Ebola. Cudurka Ebola ayaa ku sii fidaya qaybo ka mid ah Kongo oo ay colaadi ka taagan yihiin, waxaana la weeraray in la dilay shaqaale caafimaad, isla markaasina dadka deegaankaasi waxay shaki ka qabaan hay'adda gargaarka degdeg ah ee janibka ah. Tan iyo intii cudurka Ebola ka dilaacay Kongo, waxaa ku dhintay dad badan. Xamse Awowo, Star TV.